ashirkeenii hore waxaan ku soo hubinay directkeenu jiro waxaan soo hubinay faalkeenu inuu inaannu ahayn mid marayn yahay inaannu ahayn seeskiisa wanaagnay oo seeskiisa waxaan dhisi kalan ku karaynaa marka waxaan odhan karaynaa halkan seeskiisa odhanaynaa horta waxaan marka ka horeysaan hubinaynaa noocaani nooc yahay dhogol yahay ma yahay mise may oo kii hore waxaan ku eegnay tagnay foomkeenii accept baan soo sameynay inuu labada nooc oo keliya aan aqbali karo inuu yahay marka xaggana waxaan ku sii hubinaynaa weliba inuu yahay yayn kale sababtoo ah halkan qofku uu bedeli karayaa wuxuu ka dhigi karayaa all file marka usoo wuxuu kuwii kale ayaa usoo baxaya marka waan sii hubinaynaa tubintaasina ya dheeraanaysaa marka waxaan leenahay la soco waxaan sameynaynaa extension cusub ama variable cusub waxaan bixinaa f ex oo extension mar usoo gaabinay equal waxaan leenahay str to lower waa maxay magacu hadduu yahay marka magaca faylka hadduu xuruuf waaweyn yahay ama xuruuf waaweyn ku jirto dhammaantood buu yaryaraynaya xuruufta yaraed buu ka dhigayaa haddii ay yihiin ku yaraanaa siduu ku daynaya marka waa string to lower xagga waan bedeli karnaa waxaan ka dhiganaa to upper iyagana wuu axsi ka dhigaya xuruuftii waaweyneyd ayuu ka dhigayaa string to lower ayaan doonaynaa okay string to lower wuxuun ka doonaynaa waa kale dhaa file files oo magaciisu file a yahay weliba magaciisa ayaan ka doonaynaa okay ma intaasoo keliya may intaasoo keliya maaha waxaan leenahay weliba kan inoo soo jaro halku magacaasi ku dhammaado aynu ku shaqaynaynaa ma taasoo keliya may taasoo keliya maaha waxaan leenahay waxaan doonaynaa export baan samaynaynaa marka u horeysa waxaad ka dhigaysaa baan nidhi string to lower xuruuf yar ka dhig kadibna waxaad eegaysaa magaca xagga ugu dambeysa magacu ku dhammaado magaca muxuu ku dhammaadaa wuxuu ku dhammaada dot b o c x ama b d f ama e x e marka waxaa leenahay dhibicda laga bilaabo wixii ka dambeeya eeg baan leenahay taana samaynay export baan haddaban leenahay export maxaan uga jeednaa waan fufurayna haddaba waa magacu marka u dambeeya waa xarf weeyaan waa xweyn arrey weeyaan arrey madaanu yahay waan fufurinaa waxaan leenahay ka bilow dhibicda ka bilow wixii intaa kada dhibicda ka dambeeya leenahay halkaan keenaynaa magac aan doonini waxaan soo samaynaynaa allow extension kuwa la ogol yahay oo ah dot waa array array baan ka dhigana toos baan uqorayna array waxa weyaan d o c iyo d o c x intaa ma sameyna waxaa leeyahay markaa if haddaba if in array arraygii ku jir hadduu ku jiro arraygii weeyaan haddaba fiirso arraygan wax ka baarinaa waa kee marka hore waxaan wax ka baarinaa baan leenahay fix haddii uu ku jiro arrayga la yidhaahdo alone hadduu ku jiro kaa shaqada inoo qabo matalan eco this file is allow haddii kale waxaan leenahay else haddii kale eco this file is not allow tabtaan uqoran uqoraynaa marka waxaan leenahay soo refresh garee waxaan leenahay noo soo qabo filka upload wuxuu yihi only variable should be passed by reference in 98 markaa saasuu ku diidayaa waxaan leenahay halkan f name baan leenahay equal xaggana marka waxaan leenahay f name
لدي سوينيك دونا لكن سيدا كلاوح ينوصو ساري من يقولي file this file is a low واي ميت كلا ندورنا نهدى بفايل كلا وحان لان هل كان فايل عسوب من صوص سمينينا عفوان وكان فايل عسوب من سمينينا اكسل كاوة كدك واي هاي ماكا واحان هل كان فايل all binary وان دورنا upload وحن ممكن this file is not a load isn't it a low file kala mawkala marka waxa si hubiye in kana file kaygani inuu jiro iyo in kale ayan hadana si hubiye inuu jiro iyo in kale ayan hadana si hubiye variable ka wuxuu leeyahay number 9 samaha marka halka waxaan leenahay f wa file equal files شغلنا الى داس سكيل بوت سي ملان تنو الى دا حبيراتي ان كو اركا ما جيرت باي تمام كان سمينا كدي هذا ما حسي هو بيننا اي مكا حدنا انه فايل كان يحي وزيرو كوين ينكل if file size ataba hadu kan yahay 0 shaqadeena qabe else waxa leenahay marka hadii kale waxa leenahay equal this file size is 0 ان وايح فاكر انا اللي سويتين حاجه كان كاني واطن فالك واتي واطوي واي نو صار ريفريش كره وحل النهائي واحد نو سو قبطها كانوا سو قبطوا upload حمو سمين وحان سمين انها مد عصب new document بان سمين انها وحمد نادو سينو دورو upload وحولي مركا فايل كني و زيرو مركا عمر كيس كران سيهو بني واي مدام سايس كيس و زيرو كوين يهي محامو سمين انها حدبا وحان سمين انها حدنا وانسيهو بين كران سيهو بني حدنا فايل كان دوني نمي يهي بسما مركا ايمك وحان سمين waxaa soo hubinay faylka markii number 9 markana waxaa soo hubinay faylka in station keys ama nooc yahay in keyga yahay ka doon yahay in kale hadana waxaa soo hubinay inuu size kiisu sax yahay oo 0 ka weyn yahay iyo in kale ayana soo hubinay inta markan soo hubinay aan soo hubinay markii horeysayna in faylkani markii hore directionkan wuxuu raray inuu jiray in kale ayaa waxaan sameynaynaa hadaba waxa sameynaa hadaba aanu dareyna hadaba waxaan leenahay marka move file upload the file faylkan qaadayna waa key weeyaan su'aasha meesha taala waa ka kan qaadayna waxa weeyaan waa file waliba tmp name kaasana soo qabanayna la soo maaha name ka maaha file name maha wa file tmp kaasanu soo qabanayna magacanu bixinayna waa maxay in hadal geynayna waa halkii waxaanu geynayna upload bismillah la soo qabo okay upload move the second argument to copy function cannot be directly written in sababtu aan hadba nagu diiday taas waa maxay sababtu nagu diiday waxa weeyaan halkan waxaan ku dhex jirnaa functionkan ku dhex jirnaa k
كاسو دح جيني لكن مجعينا ومحيدي مجعينا وانو بحنا مجعينا وانو بحنا مجع مجعو بحنا ومحي مجعو بحنا ومحي مركا واحد لنا مجعو بحنا سنة وحويا مجعي سمت كديني سوا أهم حي file name سدوها مجعي سودة مجعي سدوها سودة وفي سيمك أبلود حيسوي حكوسة داري محي نيو فا نيو دوكمنت أي حكوسة داري مجا عوان بدير كرنا مجا على لا مجا عدود بحين كريزة ما هالشرطي مجا أيو ستين دو بحيسد ما هالشرطي لكن مجا عدونتين أي دو بحيسن كريزة وهي أي بيجس استر أجن ولي وحبي نجديد يا لكن دمنا الصغوا مدلبان كان يحوس سمينية وديديا كان سوايو فالكيس وزيرو فسيس كيسو وزيرو ويان فسيس كيسو وزيرو وحن سمعيننا فالكين نصغبو ديسكتوب كانوا حكو قرينا ينصيب كريه هدبا همكا ينصو دل احدبا وحن سمعيننا همكا تيجابين تيبان سمعيننا ينصو دل عيان كلي وعلى نجوز فاين كالير بوها ابلود وكا صوت العين وكان صوت العين أو حجيجي هل كين دون نوجي وكان أبلود كينو كجرا أي بك هذا واحد لين هذا بحر مركه هذا ينادى الله إن هذا مركه ينادى الله أيات مركه ينادى سمين إسا إن إنه وهذا ينادى سمين إسا مركه فرين نصو صار أنت كهر واحد لين هاي هذا واحد لين هاي if أداني إلى ذي دي file error not equal 1 اما waxa la nahay noo taaba cilada file ka ciladiisa noo taaba marka horeysa ciladan hubinina hadii ciladu jirto wa 0 marka waxa la nahay hadaba halka wax horeyna marka هذا إن أجمع حلينا هذا بقى file error أي count هاي zero أما zero تهاي إنه طبعا هدي كله else echo sorry there's an error with this in action علاد باتشر تبان لانا مركا هدي كلا واحد نص مين يسا if file move upload هدو انت اي دلعو واحد لانا هاي مركا echo file uploaded اسكر دي انجليزيغا اوكي نوصل ريفريش كده مكان مكان واحد لين هاي ان نوصل طلع اوكي ابلود فايل ابلودد وهي سؤال شن ماشي طال واحد وين هدا ايمان ويدين فايل كان من جرا مسميا مكان لكم علنيا ابلودد وطلع ياهم هسا هاتي ما ويدين يا ما ورنيا فايل كان ما جرا مسمى جرا أنا محب كوي دونا يسدينا دمبي يا عشر كينا دمبي إن كوي دونا إن شاء الله تعالى يوم ما جاء راندوما أو أوتوماتيكاليا سوسين لها إن وما جاء عن هروج كذي وجب بدلي لها أساسي كفاية سواء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.